waa cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta lixdanaad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dufcaddii sagaalaad oo ka tirsan qaybta lixdanaad, waxaana tababarkan loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay soo bandhigeen gaadiidka ciyaar ay ku muujinayeen waxyaabihii ay ku qaateen inta ay ku guda jireen tababarka, ee ahaa difaaca naftooda, ka hortagga khataraha ku soo wajahan, iyo kuwo kale. Ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo wasiirro iyo xildhibaano isugu jiray ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda amniga Isaaq Cali Subag, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur, agaasimiyaal, saraakiil ka socday ciidanka xoogga dalka, booliiska Koonfur Galbeed, nabad sugidda, asluubta AMISOM, iyo ciidamada UK oo qaar ka mid ah tababarka bixinayay. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro ayaa ciidamada kula dardaarmay inay wixii ay barteen ay uga faa'iideeyaan askarta kale. Waynig ataa maalin edan weyn oo farxadni ah dhammaanteen. May dareemahay inay aragday un guulaysani, isla markaasna un gudub ahayna qaybaha kala duwan ee ciidamadeen dhammaan saaxiibadiin kala liin gudub ahay. Geek may hube ini arday cadowgiina arday ee gamaarahay oo uusan faraxsanayn, isigna faraxsantiin iyo shacabka Soomaaliyeed oo arday san daawado. May shacabka may dareemay abni iyo walqabad iyo ciidamo iyo kunduraan inay haanbaxeen oo lintaba bari, isigna may dareema haytaana. Inaysan halleen tababar jir ahaan iyo maskax ahaan iyo dhagaraha cadowga maleegow sidiilin ku horseeda fadi inaysan barateen, yaa arday dareemahay. Runtii may etiin dadka Soomaaliyeen ka qaalisan etiin, markii aan saas lahaa way buu dhiiggiin yaan hurteen shacabka Soomaaliyeed. Tababarkii soo rangaaday liinjadiidii walbana waa uusan horta in kasaaneen liin kordhi, taasoo arday lagu qiyaas qaadaw laka dabaqaw khiyaamooyinka cadowga adaha ka horjeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way baa cudud aruursanu antan ragee hadda arday anta ka aruursan walkasta oo degdeg ah sida arday masiibooyinka dhulgariirka abaaraha fatahaadaha dhammaan walaasdom ku qiib qaadada koro ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed waayo cudud aruursan oo mar walba la hala koro. Cumar Guxuurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.